subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta hiiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah baraka xoogan oo xalay laasaaka laga dareemayo xaafadaha qaarkood ee magaalada beledweyne deegaano dhinaca waqooyi kaga xiga magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan oo ay markaasi biyuhu ay ka naqeen hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo soo saaray fariin culus sidoo kalena baa qudri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedada ee dalka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo qunsulka Itoobiya u fadhiya Soomaaliland u dalacsiiyay safiir buuxa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay waqtiga ay qorsheyneyso in Al-Shabaab la soo afjaro sidoo kalena guud ahaanba dalka laga saaro. dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo xiisadu u dhaxaysa Ruushka iyo Mareykanka oo cirka isku sii shareertay xilli Mareykanku uu soo saarayo hanjabaada hor leh soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka subaxnimo wanaagsan ayaan wadiidin ka leenahay warkii oo kooban ayaa degaysateen waa subaxnimo ahada taariikhda waxay ku beegantahay 19ka bisha shanaad ee May sanadka 2024 subaxnimadan Muusuf Cabdu ayaa idii waramaya haddii aynu ku bilowno xaafadaha Kuushin iyo sidoo kale Xaawataako ayaa xalay baraka xoogan laga dareemayay kuwaas oo markaasi dadku ay cabsi xoogan ay soo food saartay kadib markii culays xoogan oo dhinaca biyaha laga dareemay webiga Shabeelle xaafadaha qaarkood ayaana sidoo kale xalay xilli dambe laga barakacay waxaana sidoo kale saakay soconaya baraka xoogan dadkan ayaana sidoo kale waxay ka cabsi qabaan in ay saameyn ay ku yeeshaan fatahaadda laga cabsi qabo in ay ku dhufato magaalada beledweyne deegaano dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada beledweyne oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada ayaana sidoo kale waxaa laga soo warinayaa naqaanan badnayn sida ila dadka deegaanka ah ay hiiraan weyn ay u sheegeen Cabdirashiid Aadan oo ka mid ah dadka ku nool deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne oo la hadlay hiiraan weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu ilaa dhowr goobood uu sahmin uu ku tagay kuwaas oo ay galeen biyaha webiga Shabeelle. Muusuf Cabdi hadda horta biyaha kormeer ku soo sameeyay ilaa meel gaagaabta ilaa meesha la yiraahdo Ilkacadde ilaa jayga Qooqare ayaa kormeer guud maanta ku sameeyay anagoo biyaha xaaladooda darasaaya ma garas. biyihii hadda dayrta oo hadda naga tagtay meeshii horey soo gaareen horta oo beeraha Ilkacadde oo malmal loo yaqaano hoosteeda meeshay awal soo gaareen beeraha waraabiyaan hadda waa waraabiyo aan ma garata galabtan waxaa igu dambaysay 12:20 ma garat biyaha ilaa kor iyo maragaagaarta kasada way tagaan inta waxay yimid cadaley beeraha waraabi jirnay waraabiyaan wayba ku soo dhawaadeen marka biyaha horta marka waa saasay isku daba taagan yihiin laakiin xaggaas iyo xandhuulay meesha la yidhaaho maxamuud gacal ku dhow ama abaar furka biyaha xogay awal meeshay joogeen way ka durgaano way noqdeen ma garad culayskii marka waxaa moodaa jaayga qooqan oo la sameeyey oo biyo xirka inuu biyaha celiyo haayo uu haayo hadduu marka naga ka dilo yimaadana biyaha way noqonaano jineeradii sameeyaba ugu talagalay oo kalax kalax iyo ducaad iyo meelaha laala meeshay ka laaba jiraan ay ku laabanaa ma garad bal ka waran awoodda biyahan ma yihiin kuwa barakici kara tuulooyinkan hoos yimaada beledweyne iyo sidoo kale gudaha magaalada maadaama xilligan ay jirto cabsi xoogan horta kolleyba horta wax jira la og oo qofka markuu qof weyn yahay inuu marka waadlahay waxa fiican warkiisa inuu kontaroolan yahay ummaddana uu galgalna ku abuuran asigana naftiisa inuu been ka sheegin waxaana jiran haddau sheegana waxa waaye ummadda siyaalo kale ayuu sarafanaysaa e horta biyaha waa culus yihiin biyahan culus oo magaalada kusoo wajahan iyo biyaha hadda magaalada ku jiro hadday intaqaanaa culayskaa jira webigana waa noqnoqdaa waa aragtay qarkiisana waa iska yaryahay biyahaas horta meelo badan way ka boodaan dad badanoo waxaa jira marka oo ummaddana ma taqaanaa
oo xashir oo ku aana waa jiraano meelo googooyo marka waxaas marka qaladka sameynayna dadka inay ka fiidignaadaana fiican laakiin qasab wallaahi biyahan anaga arkay oo isdaba fadhiyo oo culus magaalada waxyeello weyn waa u geysanaan ma garab. Kaasina waxa uu ahaa Cabdirashiid Aadan Quuri oo ka mid ah dadka ku nool gobollada waqooyi ee magaalada aan iraahdee deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana hadii aanu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inta badan markaasi iyadoo dadkii ay barakaceen ayaa haddana waxaa laga cabsi qabaa in buundooyinka ay saameyn ay ku yeeshaan. Biyaha ayaana sidoo kale waxa ay saakay garaacayaan labada buundo ee kale ah buundo weyn iyo sidoo kale buundada liqliqato, waxaana sidoo kale markaasi cabsi xooggan ay dareemayaan dadka ku nool labada xaafadood ee Hulwadaag iyo sidoo kale buundo weyn. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaana booqday xaafadahaasi, warkan ayuuna sidoo kale nooga diyaariyey. iyadoo 24 saac ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne laga cabsi qabay fatahaad inuu ku dhufato xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, dadka ayaana inta badan waxa ay ku nolaayeen cabsi, qaarkoodna waxa ay ahaayeen kuwa ka barakacay xaafadooda sababo darteed in uu fatahaadu ku dhufto xaafadaha ay degan yihiin. Buundooyinka dhexmara magaalada Beledweyne, gaar ahaan buundo weyn iyo buundo liqliqato, ayaa waxa ay biyuhu ay gaareen halkii ugu sarreeyey. Webiga ayaa hadda waxa uu joogaa heerkii uu biyaha bannaanka ugu soo bixi lahaa, laakiin inta badan ma jiraan oo biyihii weli ma aysan soo bixin. Sidoo kale biyo naqah ayaa waxaa laga sheegayaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan weli ilaa haatan aysan soo gaarin magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaana waxaan wax ka weydiinay saameynta biyahan ay ku yeelanayso iyo sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada sida loogu barakacay. Wallaahi magaalada Beledweyne gaar ahaan cabsi xoogna ka jirto, maadaama gadaal laga sheegay naga farban naqo hadda wuxuu soo marayaa diifu waa soo marayaa hadda xogo magaalada kulli weli waa degan tahay, waxa wax ka barakacay dadka qaarna hore ugu barakaceen oo roobabkii xareed ka barakacsay, qaarna weli waa degan yihiin oo hadda weli wax oo barakacsaas hadda ma jiro. laakiin niyadu iska riixno inaan degnaan waa rabnaa magaalada ka barakacin sanad ka hor sanad kale ka xogo aad farq weyn u dhexeeya aad iyo aad loo u dhexeeya. Wallaahi celcelis aan ku jirna celcelis qalabaan hore xaafadda xoogoo yar biyo oo soo meel ay kasoo dhiimeen waa dadaalna caraas saarnay waa caradi maasha allah waa oodni alxamdulilah hadda walaa kulli waardiin waa ka haynaa waayo dadka iska jira waxa helooyinka inay furaan ay rabaan mase dadkina barakacayaan rabaan laakiin xal alxamdulilah waa dadka waa lagu aada loogu dadaalay. Wallaahi aniga baaq aan diraa waxaa waaye ummadda inay isdejiyaan hadda kulli waxa raano inta hadda inta caawa noo daran caawa bis inta caawa ayaa noo daran waxa ka dambeeya waxa la yaabaa naq in soo gaado deefu waa soo dhaaf hadda inta caawa bis aan noo daran waxaan ummadda ka codsanaa Beledweyne inay isdejiyaan guryooda degnaadaan waxa hadda saas u weyna ma jiraan biyahan sidan kore meesha hore tagaa sanadkan ma tegin biyaha aad u yaryihiin marka ummadda waxaan ka codsanaa inay isdejiyaan guryooda ay degnaadaan banaankaas gobolkaas ma hayn la geynay isdejiyaan ee ilaahay ku xirnaada ilaahay tawakkalaan allahaysan soo jeedana insha allah. Maanta waxaan soo gaarnay buundada liliqato oo biyaha si saa'id ay ugu soo kordhoobeen marka alxamdulilah rabbilcaalamiin sida horeenta oo waagii hore biyobacada hore ayahayd hadda tan ma gaarta laakiin waxaan rajaynaynaa haddana inay naga laabato insha allah. Buundada iyo aagagaas ayaan maanta indhaindha inaan ku soo maray marka alxamdulilah haddana wubiga waa biyo saa'id ayoo wadaa laakiin inaas naga naqayaan rajaynaynaa insha allah. Bulshadana waxaan leenahay meelihii halis ah in laga qaxa oo laga baxa meelihii taagi la iskugu taga taas ayaan farayaa insha allah. Biyahan haa macnaha kuwa hore ma gaaraan laakiin waxaan qaybiyaa inay hadda kuwa hore ay ka yaryihiin marka alxamdulilah ilaahay baa mahadda iska leh. Biyobaxada laftirkeeda mar loo baahan yahay iska jirto waddanka haddii abaar ay ka dhacdo abaarta laftirkeeda saameyn badan ay leedahay marka intuu abaarta waan leedahay oo aarankan waan leeyahay marka alxamdulilah bulshadana waxaan u sheegaynaa inay meelaha halista ah ka yara fagaadaan marka alxamdulilah. Tani waxaa waaye magaaladan Beledweyne maalmahan biyobaxada aad ay uga soo wajahan tahay sida hadda dadaalo badanna waa la muujiyey laakiin hadda sida ku tiinba kalo sida cali saalax oo kalo meelaha gudadaha dhan waa laga qacay waxaana deegaanka loo baxay faarax caafimaad la yiraaho ilaa ceel jaale meeshaasa sidaas loo kala dogo dadkii shacabka ahay hadda magaalada gudaheedana weli dad oo ka baxay weli maan jirto waa degan yihiin laakiin dadkii god ku jiro dhan way ka carreen haddana naqa waxaana lagu soo sheegahayaa meel la yiraaho qabxanley ama diifu naq meeshanu saadaa caawa iyo habeendaba aan magaalada joogno sida hadda dadaalka sida hadda loo hadda la sii muujiyo waxaan jeclaanaynaa insha allah inaan magaalada joog doono
إن شاء الله دذالك سنموجودنا هدولينا والله عبسي قاد وبدن يقوان سيدة بوندوين أو على سالة عقلو سيدة فلترو كلو دادك أصدون عبسي وين يقوان وحامي يلدي هدي بيها سام أي قوصة أم أي جبسدانو وددي بك حرمي ساوة عبد المجيد عبد الرحمن ذن عيانا سيدو كريو حاوري سغار كمي ذا شعبك كنو المقالة بلدوين حافظها بوندوين يسيدو كلي هو الوداك مركن هدي أينو إبن مدحوينها مملكة سوماليلان موسى بيح عبدي أيا شالي وحاو شاعو كقادين قنسول كي توبيا أفردي هرقيسة دوان لود اللعسي سفير بو حتى سينة يكو تمد إسكاشيك هاتن كرد حي الله بدا نعم موسى بيح أيا هدل كان وحاو كشيك يقود بدو كجيدين مناسبة لغو حسي يسي ديد يتوبان كمي يقول لغو قفتن مقالة هرقيسة وحانا أو كتل ما ميت اللابه هوري اللو قاضي waad ogtihiin waxa markaasii aan ambassadorkii joogay magaalada Hargeysa loo dalacsiyay safiir buuxa yuuna sidoo kale hadalkiisa si raaci madaxweyne Biixi sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday heshiiska badda oo ay galeen xukuumadda Biixi Axmed waxana uu sidoo kale uu sheegay in wili heshiiskaasi uu yahay mid aan la dhaqan gali doono heshiiskan way wada galeen Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliland waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in heshiiskani uu la mid yahay heshiisada waaweyn ee markaasii sida aadka ah ee indhaha lagu hayo waxaana sidoo kale uu sheegay inuu ahaa heshiis muhiim ah oo istaraatiiji ah sidoo kale ay muhiim u tahay labada dhinac waa sidoo hadalka uu dhigay madaxweyne Biixi xisbiga himilada qaran ee madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu hoggaaminayo ayaa war saxaafadeed ka soo saaray qodobada ka soo baxay shirka golaha wadata shee qaranka ee magaalada Muqdisho ka socday intii u dhaxaysa 14-17-2024 waxana sidoo kale markaas lagu muujiyay saluug xoog leh bayaankan ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in shirkani aysan markaas ka soo bixin qodobadii la filayay in go'aan laga gaaro sida xal u helida khilaafka ka taagan hannaanka markaas loo dhameystiray dastuurka xisbiga Sheikh Shariif ayaa qoraalkan ku sheegay in arrintani dastuurka hadii aysan markaas ay ku sii socoto sidan ay halis weyn ay ka dhalan karto sidoo kale waxaa madaxda golaha wadata shee qaranka lagu dhaliilay in aysan waxba ka dhihin heshiiska sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu markaasii badda ugu saxiixay Itoobiya iyo sidoo kale ka maqnaashaha Puntland ee shirka golaha wadata shee qaranka waxaana qoraalkan golaha markaasii looga dalbaday in degdeg loo xaliyo tabashada Puntland ee shirkan masiiriga ah ay ugu maqan tahay xisbiga Sheikh Shariif ee mil qaran ayaana madaxweyne Xasan Sheekh u tilmaamay in wada awood murugsi markaasii iyo sidoo kale in uu talada uu xoog uu ku siiyo waa sida ay hadalka u dhigeen xisbiga golaha ayaana xisbiga ayaana golaha u soo jeediyay in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo wada shaqeynta sharciga waxaana sidoo kale arrimahaasi lagu soo koobay 8 qodob oo ay markaasi ay muhiim u tahay danaha dalka in xal degdeg ah loo helo ka maqnaashaha Puntland in loo diyaar garoobo markaasi in fatahadaha ka dhalan kara gobollada dalka qaarkood maadaama daadad ay ku soo wajahayeen in golaha wadata shee qaranka iyo mas'uuliyad gaar ah iska saaraan xal u helidda khilaafka ka taagan qaabka markaasi loo dhameystiray dastuurka in wax laga bedelo dagaalka Al-Shabaab laguna wajaho qorshe dagaal oo qubro ciidan ay markaasi dejiyaan in madaxda dowlad goboleedyadu ay markaasi waqtiga uu ka dhamaaday ay qabtaan doorasho hufan oo markaasi aan lagu qabanayo waqtigeeda ayaana sidoo kale lagu yeeray qodobadii gudaha warka subaxnimada soo dhageysateen markana dibadda hadii aynu eegno khilaafka u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaana sidoo kale cirka isku sii shareeray iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay dhinacyadu ay hawada ay isu marinayeen hanjabaad hor leh Ruushka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu adeegsan doono nuclear haddii markaasi aanan dalabaadkiisa qaarkood la tixgelinin sidoo kalena Mareykanka uu joojin waayo in uu markaasi hubka uu siinayo Ukraine waa sida uu sheegay Mareykanka ayaana sidoo kale ayaa waxa uu dhowr jeer uu ku celceliyay in uu markaasi hub uu ku caawinayo dowladda Ukraine si ay isaga difaacdo weerar kaga yimaada dhinaca waddanka Ruushka warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiraween waa nagaynta.
wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtay hayeeshay aqoon iyo adeeg caafimaadba inta la isku dhaafay.